ugu dambeyn bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Ankara maxaa u soo jeedin lahayd adigoo dhanka uga faa'iideysanaya qeybka? Waxaan u soo jeedin lahaa awalan inaan calaaqo la yeelano maca kitaab illaahi tabaaraka watacaala. Waa ilaahay kownkan markuu abuuray xaalka keliya uu usoo dejiyey waxa weeyaan kitaabkiisa qur-aanka. Qofka bini-aadinka ah masalan baabuurka hadda oo isjiidka ah kurumarka ah waxaa saaran masalan dhowr tan oo shamiinto wax ka culus ma laha. Wamaca dalika gaarigaas isma wadi karo, haddii furihii gaariga la waayo ma soconayo, xooggaasi culayskaasi isma riixi karo. Idan alaa ina fi ljasadi mudgha, jismiga bini-aadinka lugahiisa, gacmihiisa iyo quruxdiisa iyo waxaan u jeedid waxa keliya maamula waa qalbi. Alaa ina fi ljasadi mudgha nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu cad yaro hiliba oo jasadku uu ku jiro. Hadduu cadkaasi wanaagsanaado, jasadkii dhan wanaagsanaanayo. Marka qalbiga bariis iyo baasta iyo raashin wanaagsan iyo naag la guursada iyo ilmo la dhalay iyo gaari cusub la iibsada waxa uma taro, keliya waxaad u taro oo quudkiisa uu yahay dikrullah. Marka alaa bidikri illaahi faqad tatma'inna alquluub, qofku waxaad arkeysoo raaxo ku jiro, nolol wanaagsan ku jiro, laakiin walwal iyo walbahaar iyo mashaakil iska haysto. Waayo qadadii waxaa maqan, qadadii jismiga wuu qadeeyey, laakiin qadadii qalbigaa maqan. quutiga qalbiga inuu ilaahay dikriisa, qofaan qof waagu u baryo ilaahay kitaabkiisa kala furin waxba ka akhrinaynin, runtii khasar weyn buu qabaa. Marka taas waxaan bulshada ugu waanin lahaa in ilaahay kitaabkiisa ay qabsadaan oo ilaahay subxaanahu watacaala fafiruu ila allah, xalkeena meeshuu ku jira in dhinacaasi loo carooro mar waliba. Cadow badanna waa leenahay oo runtii dhinacyo badan leh, khaastan dumarka, khaastan fursada haddaan ka faa'iidaysto ayaan hadda maadaama qur-aan saarkii barnaamij aan wado, horta waxaan ku talin lahaa ummadda, dadka macalimiin, dadka qur-aanka, dadka saara haddaan fariin u gudbiyo, waxaan dhihi lahaa runtii ummaddaasi dhibaataysan, iska duruufaysan, oo qur-aankii u baahan, sirta ay kaga badbaadi karaan ama ay kaga maarmi karaan in qof ajnabi ag fadhiisan oo qur-aan uu saaro in la siiyo, oo sirtaasi hamar waxa uu ilaahay dartii loo bixiyey jalla jalaalu. Hadna arzaardaad waa helaysaa, ilaahay baa ballanqaada subxaana wa tacaala, ina allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. walaalka haddaad u naseexaysid oo waxa weeyaan aad caawisid, ilaah baa ku caawinaya jalla jalaalu. Marka ummadda haddii sirta haddii la bar matalan aayat alkursi, bidaayat suurat albaqara, faatixada, laa yukallifu allah, qul huwa allahu axad, oo halkii mar aad akhrisid u dhiganto saddex ku meel hal meel qur-aanka, haddaad dhahay qofka intaas qabso toddoba jeer aad isu akhri oo jirkaaga mariyo biyo ku tufo cab, taasaa ugu dhawaan badan sawaabka in qof ajnabi dama gabadha ag fadhiisato. Laga yaabo ninkeeda uusan ka warqabin, hadda waa imaadan qur-aan saarka, laakiin waa weydiiyo ninkaaga aaw wuu maqan yahay, ila hadalsii oo qof inuu kula jiro horta awalan maxrama, maxramna meesha ma soo gelaysa, waa meesha dukaan ma aha, ganacsi looma furin. Hadaf laga leeyay waxa weeyaan ummaddii in la toojiyo, ilaahay kitaabkiisa lagu toojiyo, oo ninkaana soo su filan meesha ka bixi karo. Qofka inaad wax siisid waxaa ka wanaagsan inaad bartid qaabku xooli lahaa, waayo maantaad wax siin kartaa berita laakin wax umeeli karti, laakiin haddaad fikraddii wax ku baari lahaa mase wax ku samaysan lahaa aad hal mar aad tusto waxa weeyaan adnugu kaa maarmi, ummaddana wuu anfici, isna wuu sanfici.